السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي دقالي أشرفت لك سودو هذا تشانل كيغ أميرة سكوكينغ أصحابي ما توحاني وضع على بير أو فضوط ما شاء الله أو علوش السدق دكا جريسو أو تكيلي دون تان سودو هذا كفايدي سوى عن فضل هذا يقعصوب تاي سبسكرايب إيسار كان بليل كان تاوس هذا وضع غوري أدو نقطيت هذا هو رأي لي تشوكتيني بليس لايك تحناغ بقيلين أدي أدو ما تسنتين كلينا ولا ليك شرفت لي ما تمشى وحاني إذن كوهايا alaab calosh in ka jareeso noocyo badan idin soo galiyay maasha Allah maanta kuwi hor way ka duwan tahay alaabtan waxa waa chia seeds waa mira yar oo maasha Allah calosh ka jareeynaayo maxayde caafimaadkan aad iyo aad ugu fiican nutrients ay leeyihiin en maasha Allah en omega 3 wax ay leeyihiin en maxayde cholesterolka way ka yareeynaayaan sidoo kale een baruurta tirada badan caloosha ka saaran way ka yaraaneysa mashaallah miramirahan inaba caadi ma ahan een waxaad keli kartaa supermarketyada idin ku dhow een noodan kasta adduunka joogta supermarket adu ku yaala meel ku dhow tag ka soo gado waana raqiis mashaallah waa alaab caloosha ka jareys oo caafimaadkaadana u fiican een ha laga faa'iideysto idin leeyahay mashaallah meeshan waxa iyalo malab waa malab saafi ah 100% fenite malab oo inaba caadi ahayn waay oo clean ah oo masha Allah waxyaalaha supermarketyada lagu gado waa malabyaal oo qaar kood sokor laga sameeyay masha Allah kan waa 100% safi waay nadiif waay in qofkii u baahan uu ila soo xariiri kara insha Allah waa ku la soo xariir waa ku siinaya lambarka ee dukaanka aad ka heleysaan insha Allah walaalahayga malab aan inaba caadi ahayn waay oo safi ah hadaar aad u baahan tahay ila soo xariir ee masha Allah intan waxa iyalo liindanaan maanta intaan ayaan ku dari doonaa chia seedka waa saddex shay ee maxay ahaayeen chia seedki malab iyo wax yar oo liindhanaan aan ku mir doono gadaal ka arki doontaan asxaabtiida qaaliga ah alaabtan insha Allah laga faa'iideysta idin leeyahay waa alaab ku caawin doonto haddii tahay hooyo umul ah maxay ahaayeen umusha markay ka baxdo kadib waa cabi kartaa een waa alaab ku caawin doonto kood hor waxaan koobka ku shubtay biyo qandac waaye biyo oo kul zaid ma ah waa dhexdhexaad qandac sorry een chia seedka een hal qaado bis ayaan ka isticmaali doonaa yaa laga badsanin qaado buuxdo waa kugu filan tahay een maasha Allah miramirahan een maxay ahaayeen waa sidii maxay ahaayeen xabagtii camal marka biyaha ku dartid hadhowdi waxaa daree way adkaanaysaa maxaa laha waxay noqonaysaa sida xanjaxanja camal maasha Allah wax dhibaatana kuuma keenayso miraha sidooda ayagoo ah waa ku caawi kartaa oo shiiditaan iyo waxyaalahaas uma baahno calooshaadan dhibaato uma keenayso waa miro loogu talgalay in la cabo dhibaato kuuma keenayso inaa caafimaadkaada maasha Allah noqon ma ogi asxaabtiida qaaliga ah waa kaasa waxaan ku shubay biyihii qandacaha qaado oo chia seeds ayaan ku daray waa inaa walaaqdaa 2 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo maxaa yeelay xoogaha kor u saaran yahay inuu isdhexgalo waa biyaha uu galo oo dhiindhiin noqdo marka waa kaasa maasha Allah asxaabey markaa cabaysid haddaa weligaa dhadhamin inaan kaala hadlaya waa biyo iska caadi ah markaa cabays waa iska normal waxa isdhiin waxa maxaa waa miramiraan ama dhibaato ii keenaan lagama yaabo dhibaato kuuma keenayaan waa miramira oo daawo ah maasha Allah loogu talgalay calooshaada inay jaraan saliidda badan faatka badan marka insha Allah haddana waxaan ku dari doonaa malabkii haleela socdo asxaabtiida qaaliga ah 2 daqiiqo camal ayaan sugaayay way degeen mirihii qaarna kor ayay soo fuuleen marka hadda waxaa waay waxaa rabtay inaad ku darsatid waay laakiin sokor iyo waxyaabahaas laguma daro waxaad ku darsanaysaa malab waa qaado nuskeeda oo malab ah ka badan daartina oo macmacaanka jeceshahay waad ku darsan kartaa laakiin qiyaas ayaa wanaagsan qaadada nuskeeda oo malab ayaan ku daray maasha Allah dhadhan wanaagsan ayuu kugu yeelayaa maasha Allah asxaabtiida qaaliga ashrafta le aan aadka u jeclahay aad iyo aad u mahadsantiin sida wanaagsana commentyaasha wanaagsan igu soo qortaan ilaahay ajri xasanada idinka siiyo insha Allah haddana waxaan ku dari doonaa waa ujeedin si uu kor usoo fuulay xanjaxanja camal isku noqday maasha Allah asxaabtiida qaaliga ah waxaan ku dari doonaa malabkii sorry liintii liindhanaan waxyar choice-ka adaa iskale liindhanaanta uma baahna inaad ka buuxisid waxyar oo maxay ahaayeen dhadhan yar inuu kugu yeesho camal ayaa ugu darsanoonaa laakiin kuma badinayay insha Allah asxaabtiida qaaliga ah.
asxaabtii qaaliga ah waa u jeedaan alaabti say dhiindhiin u noqotay. Masha Allah, koobka ma buuxin, maxaa yeelay qiyaas ayaa wanaagsan inaad samaysatid. Alaabtan waxaad cabaysaa salaad subixii markaad soo kacda adigoo afkaaga qabo, yah adigoo afkaaga qabo oo cunto cunin ayaad cabaysaa. Kadib waxaad ku joogaysaa 30 daqiiqo ama 1 saac saa jeceshahay, si caloosha u gasho ee u shaqeyso. Kadib ayaa quraac cuneysaa. Quraacdana waa iska ilaalineysaa quraacyada saliidda badan. Sidoo kale hadaa cuneysid maxeeda canjeero 2 xab camal, ilaa ukun yara u samaysaneysaa oo saliid lagu sameynin oo wax yar oo qalal. Hadaa rtiina idin soo galiyo quraac healthy ee oo maxeeda dadkii saacateyna ay cunaan, comment kaas igu soo qora si degdeg maaha. Maxeeda biryaab idin soo galinaysaa uga faa'iideysataan. Maxeeda ukun yar iyo maxeeda canjeero oo fudud, maxeeda burka bariiska laga sameeyey, iyo shaah bagees oo sanjabiil fiican leh oo sokorta lagu yareeyey. Intaas daa ku quraacatid oo qadada rutiinka iska bedesha, oo maxay ahday cashada bedelatid, waqtigeeda ahaada 4 saac biinim cuni jirta oo iska dhaaftid, oo 12-ka cuntid casarkii, maxay ahday 12-ka markay tahay aa cuntid. Maasha Allah, adi waxaan kuu huwaa caloosha intay kaa go-do aa jirkaada aan isla simnaanaa, quruux ayaad noqoneysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, insha Allah waad ku guuleysaneysaa. Niyeyso inaa aa caloosha kaa go-eyso, wax hadaad niyeysanin kuma faa'iideysid. Marka walaalahayga sharafta leh, waxa laga faa'iideysto chia seed. Maasha Allah, waa maxeeda miramiro aada u wanaagsan, abaayooyinkaan ka siinin. Waa miramiro oo maasha Allah caloosha lagu jaro. Insha Allah, biidnillaah ka faa'iideysta. Dukaamada idinkugu dhow, haddaad dukaan ka helaynin supermarketyada waa tagi kartaan. Waa lagu gadaa rubac, nus kiilo, kiilo, intaa rabtid waad ka helaysaa insha Allah. Waana raqiis, waana wax caafimaadkaada u wanaagsan ka waranhe. Marka insha Allah, biidnillaah ka faa'iideysta idin leeyahay alaabtan. Subix adigoo afkaada qabtid cab, 30 daqiiqo ku joog, 1 saac jooskaadiga leh. Kadib habeenki markaa seexanaysid, ugu dambeys cab aan ku dhihi lahaa waiga talo. Insha Allah, asxaabteyda quruxiban saa u ogtiinba channelkayga, waxyaabo badan caloosha lagu jaro way ka buuxaan, aada iyo aada ugu buuxaan. Laakiin maanta different waay waxaan soo geliyey. Insha Allah, waxaan rajaynayaa inaad ku guuleysan doontaan. Abaayooyinka dadka igu cusub dhan kulligiina soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, need saafi ah. Asxaabteyda, waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Please, hadaad ka heshiin waa codsi, like-ta hanaga baqiilina. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Subscribe-ka ii saara kambaleelka taabta saa daawadihii ugu horreeya aad u noqotiin. Aadi aadna waad u mahadsantiin waqti kasto. Asxaabteyda sharafta leh, waxaa rabtiin inaa idin soo geliyo comment kaas igu soo qara, si degdeg ayaa idin kugu soo gelinayaa. Insha Allah, biidnillaah waxyaabo badan way soo socdaan. Soo dhawaada idin leeyahay, adinka layaa liin waynin. Aadana u mahadsantiin waqti kasto. Insha Allah, ha laga faa'iideysto biyahan, maasha Allah way ku caawin doonaan. Asxaabteyda quruxi badan, waa kasa biyihii, maasha Allah, ha laga faa'iideysto. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay hala soo dhawaado. Malabkan qofkii u baahanna comment kaas ay u soo qoro. Abaayooyinka u baahan malab nadiif ah, waan malab 100% natural ah oo caruurta taa wax u taraayo. Qofkii u baahan waa ila soo xiriiri kartaa, insha Allah, biidnillaah lambarkan hoosa kugu soo qorayaa. Insha Allah, hala soo dhawaado, ha laga faa'iideysto. Waa malab dabiici aan kuu hubo, marka waa kaasa. Qofki u baahan le, insha Allah, comment kaas igu soo qori karo insha Allah. Adinka intiina kalena ha ka faa'iideysta idin leeyahay. Malabkii aa haysatiin ayaa isticmaali kartiin guriga idin yaalo, qasama inaa kala isticmaashiin. Marka insha Allah, ha laga faa'iideysto videogaane. Aadi aadna waad u mahadsantiin waqti kasto. Insha Allah, haddana waa idinka sii tagayaa intaa video kale ku kulmayno. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.